madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo ku soo wajahaan gudaha magaalada caasimadda ee muqdisho diyaar garoow xooggan oo ka soconaya caasimadda shacabkii nabad iyo nolol taageersanaa oo u diyaargaroobaya soo dhaweynta madaxweynahoodii talada dalka looga guulaystay sanadkii lasoo dhaafay warar xooga macluumaad la helaya ayaa daawan doontaan fahad yaasiin xaaji daahir oo xogo sir ah qarxiyey ayaa dhinaca kale idinla wadaageynaa kisk ikraan tahliil faarax halkee ayuu biyodhiciisa noqday maxkamadaha dalkana madhabbaa inay iminka u diyaargaroobayaan qaadista kiiskaasi warar xoogo macluumaad laga helayo niza ayaan idinla wadaagaynaa taliska habar khadiija warar xoogan ayaa ka soo baxay saacadihii aynu kasoo gudubnay xuwaa daawan doontaan koox ka tirsan nabad iyo nool oo iminka qaarkood ku jira dowladda soomaaliya oo weerar ama duulaan culus ku qaaday dammuljadiid kooxda uu hogaamiye xasan sheekh maxamuud madaxweyneha dalka ayaa dhinaca kale idila wadaageynaa kulanajiis ayaa ugu horeeya shaqsiyaadka weerarka ku qaaday kooxda uu hogaamiye madaxwene xasan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan gorfeyn ku samayn doonaa halkan waa galka wararka saaxib daawude kusoo biro kamid noqonsaibadingu xiren muuqaalkarsagua si durbadiiba aa degdegu hesaan xogeenna warbixinadeena iy muuqaaladeena saaxib daawdelgtmimn hilmaamin markaana aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo oo maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii aynu ka soo gudubnay ku sugnaa dalka qatar gaar ahaan magaalada dooxa halkaas oo uu sal dhigtay kana samaystay deegaan ayaa lasoo warinayaa xoga aan helaynin ayy muujinayaan inuu ku soo wajahan yahay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya oo uu ka baxay amaba isaga cararay markii <marche> looga guulaystay hoggaanka dalka oo u tartamay sanadkii lasoo dhaafay labada kun labaya labaatan kolkaa oo codad dhowr ah looga qaaday doora doorasho uu ku galay avisione oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku soo baxay doorashadaas maxamed cabdilaahi farmaajo socdoolkiisaan muqdisho ayaa daaran sidii dowladda uu hogaamiye xasan sheikh maxamuud loo mucaaradi lahaa sidoo kalena loo bilaabi lahaa mucaaraddo xoogan oo ka dhara dowladda uu hogaamiye xasan kulan ayaa ka horeeya socdaalkan oo ka qabsoomay istanbul dalka turkiga kulankaas oo inta badan looga hadlayay sidii dowladda uu hogaamiye madaxweyne xasan sheekh maxamuud loogu furi lahaa sidoo kalena loogu markaasi waxeen lahaa waxyaabo badan oo dadka soomaaliyeed iminka ka qarsan sidoo kalena aysan ka warayn balse hay-adaha dowladda ay ku hoolan yihiin haddaba waxaa iminka magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya lagu diyaarinayaa shacab xooggan oo taageersan farmaajo sidoo kalena ka tirsan qaarkood xisbi siyaasadeedkuuu hogaamiye ee nabad iyo nolol waxay u diyaar garoobayaan dadkan soo dhoweynta madaxweynahoodii baxsadka ahaa ee muqdisho ka cararay dooxana saldhigtay ila xogogaala waxa ay inoo muujinayaan sidoo kalena ay inoo caddeeyeenba in maalmahay nagu soo wajahaan magaaladu ay marti gelin doonto bannaanbax weyn oo lagu taageerayo maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kale banaanbaxaas waxaa loogu sheegayaa dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud in markaasi wakhtigeeda uu gebagebo yahay sidoo kalena muddo labo sano ah ay cuntay labo sano ay dhiman tahay doorashanah ee u do diyaargarowdo malaga yaabaa in uu dib u soo laabto maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynii hore ee dalka soomaaliya waa su-aal isweydiinteeda mudan sidoo kalena shacabka reer muqdisho ee iminka rogrogayaan kana fakarayaan jawaabdeeda xogo haatan aynu helayno waxay caddeynayaan in markaasi maxamed cabdilaahi farmaajo han weyn uu ka leeyahay mar kale inuu hogaamiyo dowladnimada soomaaliya oo uu galo villa soomaaliya waxaase ku hor gudban caqabado iyo sidoo kale mashaakilaad uu isagaa isku horgooyey markii uu madaxweynaha soomaaliya ahaa kolkaas oo uu ka madax adeegay inuu qabto doorashada dalka ciidamo isaga taabacsanna uu dhigay inta badan jagboontiyada magaalada ku yaalla halkaasna uu amray in ay kula dagaalamaan ciidamo mucaaradku ay iyaguna soo geliyeen magaalada muqdisho kuwaas oo la oran jiray ama la magac baxay xilligaas badbaado qaran adiga daawanaya warbixintan ama muuqaalkan sidee ayay kula muuqanaysaa malaga yaabaa in maxamed cabdilaahi farmaajo mar kale uu noqdo madaxweynaha soomaaliya mise hankiisii ayaa burburay oo lagama yaabo wixii aragti ah ee kaaga gudbon qaybta hoose inugula wadaag markaana dhinaca kale aan abaaray kulanajiis oo ah xildhibaan qaran kana tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa weerar culus waxa uu ku qaaday madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaan cabdilaahi aadan kulane oo loo yaqaano kulone jiis <muchos> oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka soomaaliya oo ka qayb galay kulan ka dhacay nairobi oo looga hadlayay guuldarradii markaasi ae xildhibaan marwe cabdi bashiir kala soo kulantay tartankii ay u gashay madaxweynaha baarlamaanka adduunka ayaa weerar culus ku qaaday madaxda sare ee dowladda soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka uu jiis ka hadlayay ayaa waxa uu ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo guddoonka baarlabaankaba inay ka dambeeyeen fashilinta xildhibaan marwo sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka soomaaliya ay calanka soomaaliya uga heelaysay calan kaleh maadaama ay tanzaniya ku garab istaagtay helidda kursigaasi waxaa yaab leh guddoonkii baarlabaanka ee marshay ee guddoomiyey xildhibaanada ama xildhibaanada in uu haddana warqad ka daba diro waxaa yaab leh soomaaliya calankeeda in looga heeliyo calan kale oo ay uga heeliso xukuumaddii iyo sidoo kale dowladdii dalka ayuu yidhi cabdulaahi kulane oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in arintan ay muujinayso in uusan xur ahayn baarlamaanka soomaaliyeed isla markaana ay faragelin ku hayso xukuumadda waxaa kale oo yaab leh oo meesha yaalla baarlabaankii iyo xukuumadda inaysan kala madax bannaanayn oo baarlabaanku waxa ba uu ba soo saaro uusan meel marayn ayuu yidhi ugu dambeyn xildhibaan cabdilaahi kulane ayaa ku baaqay in arintan marka uu furmo baarlamaanka wax laga weydiiyo guddoonkii iyo xukuumadda federaalk soomaaliya haddii aalla admo oo la furo baarlamaanka in arintan aan ku qabsanno guddoonka in arintaan aan sidoo kale ku qabsanno xukuumadda in arrintan aan laga harin si looga hortago in qof kale oo soomaali ah aysan e ku dhicin ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa xildhibaan cabdilaahi aadan kulane oo sidoo kale ka mid a mas-uuliyiinta ama saraakiisha ku eedeysan kiiska sargaalad ikraan tahliil faarax kiiska ikraan maxkamadaha dalka maxay ka yeelayaan maxaase uga qorshaysan waxaa ilaxogugaal aynoo xaqiijinayaan innisaa ay ku hoolantahay baaritaanka kiiskaas sidoo kalena maxkamadaha dalka dhowaan ay qaadi doonaan hooyadeed qaali gu haadnay muqdisho imaan doonto sidoo kalena ay e maxkamadda horgeyn doonto dacwaddeeda wixii e kusoo kordho waan idinla wadaageynaa cofi ayaa si weyn dhinaca kale loogu weeraray hadal uu ka jeediyay magaalada nairobi agaasimihii hore ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha soomaaliya cornel maxamed aadan jimcale covi oo ka hadlay dhabar jibinta la sheegay in lagu sameeyey xildhibaan marwe cabdi bashiir oo isku sharaxday kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka kaasi oo looga adkaaday cofi oo hadal ka jeediyey kulan ka dhacay nairobi oo lagu soo dhaweynayay xildhibaan morwo ayaa garab istaag u muujiyey morwo oo looga adkaaday kursigii ay e u tartamaysay wuxuuna sheegay in qaranka uu dhabar jibiyey isagoo yiri waxaan nahay qarankii ugu horeeyey ee qofkii u tartamaya ka codeeyey runtii wixii dhacay aniga dowladda kama tirsani xildhibaan ma ahi laakiin runtii waa la hooyan weynay xanuun ayay ahayd xildhibaan marowo raali ha naga ahaato ragga haddaan nahay ayuu sii raaciyey hadalkiisa mudane covi hadalka covi ayaa waxaa si weyn uga falceliyey dadka isticmaalo baraha bulshada ayagaoo qaarkood weerar afka a ku qaadeen agaasimihii hore halka kuwo kalena ay ku taageereen sida uu uga hadlay arintan inta badan waxa ay odranayeen shaqhsiyaadkii ka falceliyey hadalkiisa warkaale oo cadaaladda horteeda imaaw saaxiibow cidno xildhibaan iyo shaqo codeyn kuuma dirsanine waxaa loogu baaqiyay inuu tago maxkamada oo looga baahan yahay halkaasna dacwadiisa ee taalo maadaama lagu eedeeyey musuq maasuq xoogan wixii kusoo kordha saxba el daawadyaal waan idinla wadaageynaa muuqaalka inoolaagareyo sii faafi wixii aragtiyaa qeybta hoose tan iyo barnaamijkana waa bahdii galka wararka oo idileh nabadgelyo